Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusudawada YouTube channel ka Ilmi Online Academy. Course ka inasuhda wa financial management ki Maga ayyuna wa Ahmed Muhammad Ilmi. Email ka laga suhidi karana wa ka Course ka financial management ka Ugasin Raina, Fundamentals of Financial Management Brigham, Houston, Ayquran. Qaybta part 2 ga ayay ku jirnaa financial concepts in financial management gaar ahaan chapter 4 analysis of financial statements asiga maanta waxaan qaadanayaa casharka 18aad casharkan insha Allah ta'ala ayaa u dambeynaya chapter kanan casharkii hore 17aad ayaan rabaa inaan ku soo khatimo hase yeeshee waqtigii aan arkay inu dheeraan iyo awgeed waxaan markaa bedelay qorshi inuu aan ku soo gabagabeyno maanta qodobadii aynu markii hore ka hadlay chapter-kii hore ee hal 10-kii hore oo muhiim ah awgeed aynu waqti badan siinay qofkii financial management-ka financial management-ka ama finance-ka ka shaqeeyna waxaan u yiri ma aha just inuu figures-ka uu eego iyo tirooyinka iyo ratio-yinkuna waxaa jira bayna qualitative factors la rabo in aad la tixgeliyo runtii toddoba xabba ayaynu aragnay very important-a dhammaantoodna qaar positive ahayn qaarna negative ahayn kambaniga saameyn ku leh marka uun lama ictimaadiyo ratio-yinka financial statement-ade waxaa la doonaya in la eego beyond the numbers wax ka fog nambarada figureskii iyo tirooyinkii iyo ratio-yinkii mooyey arrimo kale aynu eegaynay marka toddoba arrimood oo aynu soo jeediyeen qoladaas American Association of Individual Investors ayaynu eegnay toddobadii toddobadaas waa very important waxaa laga yaabaa dad baadho Google-kana inaad waxyaalo kale hesho waa suuragal haddaba markaad doonayso inaad samayso perform qualitative analysis markaad samaynayso waxaa la rabaa start marka hore aqoonso identify a set of qualitative factors and then decide which of these factors add value to the company and which of these factors decrease value todobaadan arrimood oo kaliya maaha way ka badan yihiin adiga ayaa laga rabaa inaad identify gareyso set of qualitative factors set ah that means dhowr wax ayaad eegaysaa depending waxay ku xidhantahay kambaniga laftigiisa nooc uu yahay mararka qaarkood kambanigan waxaad eegaysaa geographical area-da uu ku jiro ku yaallo is it good or bad sometimes waxaad eegaysaa kambanigan maxkamad miyay ku socotaa wax dacwadii oo maxkamadii meel laga dacwado kiis miyuu kaga jiraa dacwad sometimes waxaad eegaysaa management-ka shirkadda ma dad fiican baa haya mise qaar xun baa haya miya isbeddel lagu sameeyey shirkadda maamulkeedii waxay isbeddel lagu sameeyey waxa macnaa ma xadidi karno inta wax ee la rabo inaad eegto independence waxay ku xishan tahay kambanigan aad doonayso inaad invest garayso duufiisa gaarka ah ku xirantay qaar baa very important qaarna maaha important marka sidaa daraaddeed markaad wax analyze garayso eeg waxaan odhanayo marka intaad aan kaga tagno chapter-keenii marka waxaan doonaynaa inaan isku soo wada xidhno wixii aynu ku barnay in the last chapter chapter-kii ugu dambeeyay chapter 3 we discussed waxaan ku hadlay the key financial statements no kuugu muhiimsan baynu aragnay dabcan balance sheet income statement of cash flow in this one chapter come forna we describe it waxaan ku sifaynay how ratio are used sida ratio-yinka loo isticmaalo to analyze si loogu faaqido loogu rogrogo statements-ka to identify si aan u ogaano weaknesses-ka meelaha daciifka ah ee ku jirta shirkaddu that need u baahan to be strengthened in la xoojiyo to maximize in loo badiyo stock price-ka. Ratio-yinku wax badan mayna iftiiminayn. Haddii aan analysis-ka lagu sameyn iyo ratio-gos aynan samayna, wax badan financial statement-ka kama fahmayno. Ratio are grouped. Ratio-yinku waxaa loo group gareeyaa 5 categories, shan nooc. Liquidity ratio, asset management, debt management, profitability,
market value. The famous ratios are compared. Comparing financial statement had done comparison as a main or an wax kala la barbar dhigin qiimama yeeshaan macna ma sameeyo waa inaad ogaataa maxaa loo baahan marka ratio-yinka marka ku subxaan compare u eeg average for its industry industry-gan shirkadahan uu ka shaqeeyo shirkadahan waxaan ka shaqeeyo shirkadaha la midka ah ee isku suuq yihiin eeg average-kooda celceliskooda magab sida hadii shirkadu tahay warshad warshadaha Adjective construction, construction ke ag industry. Waxaad u eegaysaa. And with the leading firms. Sidoo kale maxaad eegaysaa leading firms. Industry-ga ay shirkaddu ku jirto, qaar baa lead greenay shirkada. Shirkadaha lead greenayna ee baa barbardhigaysaa haddana. In the industry or in the world benchmarking baa leedahay. Marka laba comparison baan sameeyay, but after industry, marna benchmarking. And these comparisons, haddana comparisons kan, I used to have a lot of to help in a way formulate. In the digital policies that will lead to improve its future performance. The most important performance is the low ratio. But in some way, comparison can in a hand when I can pull it no, I can open in a hutchino, I have a problem in a no, Grasa Siasa, the Uchino Yoshi, his strategy, and also higher. Similarly, Salamina, the famous own ratio. Sila Salamina, a company is like combining a ratio in key C. Can be analyzed while I'm asking her over time. Mudu to see Silargo if it's financial situation at the highlight of this getting better. I feel analysis or worse. I see analysis. Tano Hanu Shake trend analysis. Banner can very lift is the other one can very low in a sunlight can is Senate Kikori is any Korea. Maybe chance and not in the talk out. Shant is a new to be a company to do highlights. Sahli is a new to be a city highlights. Are we sales going to be Korean? Be so hospital. Diane failed was the liquidity was the. Waxa oo isagu ma soo eegisa marka way iga soo aragnay sida loo sameeyo trend analysis ka ya tubta oo ka bari ku socdo ma upward ba mise waa downward buu socdo the single most important ratio ka ugu muhiimsan ratio yinka over which case management has control oo company go oo management guna control oo haysto macna awood uu haysto is the return on equity The other ratios are also important one way. Return on equity waa tii aynu soo sheegnay Soomaalidu. Waa tan had iyo goor ku xisaabtanto. Lacagtaydi maxay soo saartay sanadkan? Ya, maxaa faa'iida boqolkiiba ii soo baxay? Taas waa return on equity. Marka taas waa tan uu waayo managementiga ayaa control u lehta. But lakin mainly because the effect highly The other ratios are also important, but mainly because they affect the return on equity. Management control kasi oo xeelaha company-ga return on equity-giisa uu magaraasa ku saameyn karo. Marka taa xoog la saaraya. When to use it, tool and instrument to show say no mutina how return on equity is determined. Waxa weey the DuPont equation. Very very important. Ashar dhan laba ashar baan kaga hadalay DuPont equation. Waa inaad barataa sida uu shaqsi baashaasi. لأنه وحي إنه breakdown كسمانة أما decomposition وحرتين يقول تجاني كذا بيا what are the forces behind return on equity وحلمت profit margin كا أو لو قلت total asset turnover أو لو قلت equity multiplier please أنت وين الأرض حفيدة وين تقلنا what very important if the firm's return on equity is below هذه كم بني return on equity يسوع كه هو يسوع average ده سريعة فهيدا سنة كي صوب هذا مرك الله يقول هسمع هذه أو كهوسي And that of benchmark, you could benchmark in Kamaniska, Kamanida lead Garena is Suha. The bond analysis I can help in a hour to identify in the problem, Michigan, the area. Because you, that should be strengthened or badly hurt you. My profitability, performance, my turnover, my equipment, Kiwi. In later chapters, chapter of the mana, we consider when we do not specific actions in La Hasa that can be taken like a critical improvement to have a return on equity. And that's why I'm a famous stock price. Because the stock price is comparing. And we have to say in short time is over. One closing note. Note that we have to say. Although in the ratio analysis, Yusuf, a important thing. It must be applied well or applied with care. تحدث. And good judgment. Your judgment is fine. I'm going to say. I'm going to say.
meelo badan lagaa rogrogo judgmentigu waa kan maxkamadda go-aanka oo kale ay gaadhi wey waa judgmentig action taking to improve one ratio ficilka la sameeyo si lagu hagaajiyo mid ka mid a reeshiyada can have negative effect saameyn negative ku yeelan kara on the other ratio ratioyin kale for example it may be possible waxaa suurogala to improve in lagaajiyo return equity by using yadoo isticmaala more debt shuf return equityga maxaynu ku baritaari karnaa leverage baynu leverage baynu baritaar more debt but lakin the risk halist of the additional debt deyn kale oo dheeraadi mainlyd waxay keeni kartaa to a decrease inay yaraato the price in ratio and this markaa in the vermis stock price dibidna kadibna stock priceka ay qiimihii ayay saameyn ku yeelanaysa oo hoos ridaysa price in ratio yaraa dee waa faa'idadii baa inta soo hadhaysay baa yaraan because interest expense baa meesha soo galaya quantitative analysis waa tii u dambeysay inu ka hadlay such as ratio analysis quantitative analysis such as ratio analysis can be useful waxtar bay leedahay ratioyinkaan isticmaalayna marka aynu numeric numbers isticmaalaynay aynu soo saarana ratioyinka lakin but thinking through lakin waa in laga fakaraa the result is even more important waxa aada usii muhiima haddana thinking through the result is even more resultka inaynu haddana in badan kasii fakarnaa waxa ka soo baxaya meeshaas waa very important halka waxaynu kusoo gabagabaynay chapterkii 4 waxaa rajaynayaa in wax badan uu inoo iftiimiyey ama aynu aqoon badan iyo ka kororsanay iyo maaragtay waxyaalihii laga maarmaanka u ahaa ee financial managementiga marka part 1 iyo part 2 labadaasu waa labada aynu seeska ah aqalka haddii aan seeska loo adkayn dhismaha sare uu dumayaa waxba matalo seeska ayaa very important ardaydana waa inay seeska xooga saaraan qaybtan waxay nooga harsan insha allah hal chapter 5 time value analysis kaasaasina very importanta oo gebigiisa uu ku samaysan yahay maarata financial management sidoo kale ardayda sidaan soo sheegay chapterkii horena waxaa muhiima exerciseka in laga shaqeeyo haday suuro gashana 2-3 exercise baynu each chapter raacin doonaa markaan waqtigu helo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh